daf ba ba way ever way ba way mias as ba ba way degen okay degen so maanta dan and hadii aniga maanta gabar Soomaaliyeed aad doono aradiyo because maxa u raadi hooya inay landeer iga dhigto ligay a'uudu billahi an allahumma subhanallah allahumma amin allahumma la hawla wala quwwata illa billah wuligis wax leen raadi jiri wax isku dhagan laakiin wax kala dheer la raadi noo ada igu cusub ad qom ka soo jeeda war yahay ya qom ka soo jeedid qom ka wayad qom ka ad ku jirtid leeba brother ana ma isku mid ma haatkan ana wax qab leeyraadi wax dhagan leeyraadi wax dhir raadi saad abo ad wa khaldanta ay la dheer ma taa mo sid wa mel darna iyo ta bam ku shay dhageyso ana mar hore ku geey mel daran hadda leeba oo gaata hey hurdada ka soo kac mel qalad mar hore ku geey ani wa isgees adana ani misgeeni wallahi wallahi aniga waxa ku dhoway mi aaminows mi fahmo waasi abo si fiican wax i dhageyso dhagtaada fur indhahaaga wax ku arag adi uma jeedid ani waa u jeedaa laakiin nin meelka madow meel u cadaa la dhaa ma fahan nin meel u cad meelka madow marka si fiican dhagtaada u fur abo gabdhii soomaali lankooda dheer yahay nimanka soomaali wax ma qabaan eber waay waa fahm wax kale maa tabadaa may su-aalaa ku weydiiyeed soo soo ahee tk isbubuufi si fiican isku bubuufi soo soo barfuunka shartaa la dhaakan sharta tk ma kasiisa ma ku sharxa yuu yahay waa ka soo hayaa ku soco tk landermia ama langab waay of course soomaali dhan waa langab oo nimankooda war adiga langabaa tahay ani kan koowaad horta laanka ma igu yaalaan war bareesa dhantiga soomaali naftirkiisa langab waay because naagoo qabaa langaba uu yahay madaxweynaheeni ee naag ma qaba osi waxay iga dhaadhicinoysaa madaxweynaheeni nin maba ahaba naag waay no ani kuma dhihin istaafurullah alcadiim laa xol fiiri asiga nin ma hor marka waxay dhahoysaa ck nin maba aha naag waay dhahoysaa had meeshan no ani midaa ku weydinaa isharx explain to me isharx sharx taana baresidentiga fiiri baresidentiga arkaysa qofkii laanku taala yuu yahay naag waay nin maaha yaa rabbi yaa raxman baresidentiga muxuu yaasi nin mo yo hostaga wallahi information aad maanta ay siisi inuu nag yahay sharaxdaadi may baresidentiga iyo hostaga xaaskiisu hostaga waryaa ma xaaskiisu ma hostago kan asiso waxa u fahmaa xaaskiisu hostaga marka iida kor fuuleyso asaa hoos joogaay saasaa kabadaadi feera xanuujisa adi wax ma fahmaysa abo adi wajiniya qabtaa maxaa gurigooda meeqda wax waay maxaa adi laangaabaa tahay ani maba igu yaalaa ku dhahooyaa bakaasan baresidentiga wuxuu ku noqday iweydii anaa kuu sheegaay adi ma barabtid in wax lagu faansiyo ani maawaa daldal muusa adi raadihii ma soconti may okay cunugyaraa socda cunugyariisa soconti dhegeyso inkaaraa qabtaaye wax iga maqal fadhiiso lugaaga baastaaarax lagu baastaa taha inaga fadhiiso a absoos male ad horta waa aaminsan taha maa faarax lagu baasta inaa tahay hadalka bedelan okay okay hadalka ma bedela istorigen aan ku socono okay mid iga maqal aniaaaminsanahay madaxweynehiina oo soomaaliyeed xasan sheekh maxamuud xasan sheekh maxamuud menort maxamuud menorokay xasan sheekh maxamuud miyaad aad ma taqaanid wat hadalkaadi okay langab waay waxaas ku noqday
waxaas ku noqdeen ku sheega gabar Soomaaliyeed oo laan dheere associates kala wariya ilaaha illallah muhammad rasuul sawa ya khani kaasi sus wax u wada ilaaha muhammad rasuulullah sallallahu alayhi wa sallam naag ma qawaasi awi calam ku soo dhawaada maanta madax baynayn oo laga sheegay inuu laan gab u yahay xaskiisana ay tahay laan dheera adduugna lay ogaaday maanta buu adanka Soomaali lay ogaaday meesha sharafta buu hoos u geeyay ninkaani gabar Soomaaliyeed iri adiga gabar Soomaaliyeed hadda guursatid laan dheera noqday hadda laan gaabata war aniga waxaan siinayaa wax ka weyn aniga laanka meel u yaalo ka weyntiis baan siinayaa gacanta aamid ma meesha u sheegay oo aan tusilay way daalis in kaan qabtay bidagayso way daalisay dem ku sheegay su'aal ku haya ay kusa ilka cas waa taageertaada boqolkii boqol fanaaniin Soomaali no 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 way khaldan tahay fanaaniin Soomaaliyeed dhan aa taageera ani su'aal ku weydii fanaaniin dhan ku weydii waa taageertaa idin ani si gooni qof uma taageera ilka cas taa adiga heesis waa ka hesha everybody sharma boy ani su'aal ku weydii ani sharma boy meesha ma ku keenin ilka cas waa taageera waa taageera ka wada okay ilka cas ma jacaysha ama jacelit fanaan Soomaaliyeed waa yes okay ilka cas labana uu guursade oo xaldana labana uu guursade ana mala suudi marka ilka cas su'aasha meeshan ay taal waxay tahay nimca joker aa ka dhigtay laan dheero adib kee waxa su'aalaha ku haydigis ana ma joker aan horta gabar aan jeclahay waaye oo funny ee ka dhacay sawu jeclani you see la gaabni madad meel ku geysa balfiiri ana waxa ku dhacay gabar aan meel ku geysa balfiiri sawu jeclani karta ani i said gabar aan jeclahay waaye iska dhaaf gabar aan jeclahay waaye qulana ma joker listen to me sawu jeclani karta wariyaa nin nin ay ku soo askacda waxa ileeda markaas intii waa jeclahay nin ma joker sawu jeclani karta Nina Landera Victoria. Oriya Nina Landera ka dhigtay. Oriya Landera ka dhigtay. Landera. Bro, waani maqlees. War calm down man. War waali bata qaan maskaxda way gudisantaa. Nin maskaxdiisa gudisana. Ani wax ma ka dhaadhici karo. Waa mali sheega. Way waalo waay. Wallahi way waalo sa. Ah. adiga marka aad rabtaa ilka casay laandheera ka dhigtay mataqaana gabar kale is u soo guurisay amaanta waxaan rabtaa inaan imcato kara aad jeclahay adib daradaad wariya laan gaabnimada heerkaas inay ku geeyso wallahi uma maleeyeen weemo ku sheegay bro wallahi wala feeraa xanuun inay iga tagaa ka rabtaa ma kama gudbina hala kan ay gudbi ani dhaxdiina ka jeesineen kan aniga ah bas naga gudbinyo waana waas wax ma fahmaysan war taabta screen idinkan waana soo fi fiirso si la ku dhuftano maxaa waa dadkan aboo idagay saadiga anaga waas ka dal dalmoona waas u toogantin waa ku qoslo haysi ku dhuftano maxaa jiro wax iga dhagay saadiga yaano yaano soo qabow horta mid aan ku sheega adiga waa laga roonyahay inaa dhahdid aniga nim joker aan jeclahay edeb daran u arkaa absolute kaas waa ku gudubni kaas waa ku gudubni ha laakiin afkaar mar dambe uu kasoo bixin taas qalad waa dadka Soomaaliyeed markay ku daawanayaan waxay u arkaan qalad dem ku sheegay ana yaa kala jeclahay ku sheega fannaan kale Soomaali isoo sheeg fannaani waa buuxan tii London degnaad magacad kin jaamac kin jaamac waa jacla ma ida ayda waxa waa kin jaamac aan deen kin jaamac ma madax madax banaanta horta ana ka sanam ku weydinay ana waa jacla madax banaanta jacaylka waa kalba baxda boo saana kalba baxda waa la kala tartariya adiga waa ka hela madad ana waa jacla ya ku dhah maxaa ku jacashay oo maxaa ku jaclaatay
كان كو واترتن وعليكم السلام كين جامع كين جامع حاكو جعل هذه هل سروالي هرت يكون ناجرتي سروالي كيف حاكو جعل هذه يا ربي يا رحمن يا ربي ذاك زيد أو جعل هذه والله كلك زيد أو جعل هذه وحلا ده هي عمل نين كان وجعلي سروالي كاسي سروالي كان بس كسيم وحلا عمل إياه جرتي إدي قيسو كان قال يا تو قبل ده سي عط سافي بلاي ضحي عط كذا سيد ملا كيو كلك بالو ترى رحي كو لوا كان أم سوري كان قال يا تو أبو بامبل ما وصار ما عرفت يا رطاد الشقه داربت والوسيها ادريس بامبل ما وصار ما عرفت وريا نغا امس بامبل ما وصار ما عرفت ما حاني يغله يا ما حاني يغله هل كيلو يا هل كيلو انا ما فيرني انا ما فيري انا مي انا ما انا فيري وحاستم بي واي واوغ ما علي دكسي سو اهنجر انا انا دكسي قبل احسن مالطن قبل احسن مالطن انا في فيريسي ina la dheer eeyin ahad macalin dugsi sa ku haajirti idigeysu baanu ahan jir macalin dugsi weydii qof ka rabti ka kuma dhan ana heystay marka ani kin jaamac gabadhaas maleega mar gabar kale ta jirta aad jeclahay aad ku sheeg magacaydu ma ogeyn aad digtay sok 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 adiga sok sok waxa ku sheega to surwaalkeeda iyo limbam beelmadeeda aad ku jeclaatay aad yaad so خفتها سنين بالليل على دايبي انا مكودين انا انا نينك معاك توصي اديكا يا معاك توصي اندال لا لان غاباتاي مركان كو داي لان غاباتاي سانوان اوكي اديغيسو غبدان كلات او هستان ايرا هي هست محاوي او حل حلا تزيد او مغعد هست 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 اجعل اجري نادير نادير والله والله نجم نشيد والله مو هسه جرت هسه جرت نادير لا برو قصع هذا ور ما هدي اسمي اي سو انا ورت ميدا كو شيو دك ميسان كو جيران ما بايد لو سدا لي دويا وا امسون اني هابون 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 نورا هابون لما دو ما دغيستيت برو هابون اد ما دغيستيت واسكا دافتي هابون وا دغيستا هابون وا كدرك دخداي بس واي هابون وان دغيستي دغيسرت كان كوات هابون ان هابون وا اسعد انا اروس مكته ما لا خواف والله بس نقول بي ارتيد مش نقول ميا يا مش نقول ميا ما دال سنقول ميا اكو دال هابون لان ارميا لان لا اله وافر انت اراسم وافر انت اراسم والله كل لما ديري هله وحد برو ادي سوا وفانت ابو كن فع ايجا كانت سو هداي ودلدل ماي وروح ايجا مقل اني قا ترتيب واحد وفان سناي لان دير واحد يكون نقطي قف بناء عدكتي او واحد اسكو قبطي waa sa buuga laa sa ka sii dartay fanaan waay baa isugu sa banaanka aad eedagtay cideeda ka orode fanaan tir fanaan dheeraha buu dheeraway war fanaan dheera ina dheeraado way kaas ino dheeraado because banaanka eedagtay fanaan ee baa ka soo waalay sii daran waayba